بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقيبتي لبعد هي موضوعي أن وقع وقدقني فتنة التهريب، أسباب، أحكام، آثار وعلاج تهريبك. فتنة تهريبك أسبابتك أنت يحوم كيس شرعي يا لباتوين كولي هاي يا سيدي لو قد داوين كرا حلقتي هوري أما قيبتي هوري وحكا قصو هذا اللي فتنة داسي أسباب تكينيسة كلفة إيسا إن إذا لن يرى فربضا وويلة لي قبل إيسو جيرا إن إبادها يكوبا بآن سحرها يقول كاسي إن دواتوين بدن أي لو جيستو إن آخر ذو دي أدون كذا بحلس كليان أسباب تكينيسة أي إنه كغسو هذا اللي حلقة دي هوري sanow waxaan jecelahay insha Allah ta'ala inaan ku taabano raadka xun ama natiijada xun ama cilibta xun ee ay leedahay tahriibku u leeyahay fitnadiisu. Shay walbana waxaa lagu qiimeeyaa marka laga hadlayo xumihiisa iyo wanaagiisa. Inta badan waxaa lagu qiimeeyaa dhibka ka dhalanaya ama dhibka uu xambaarsan yahay. شيء مركّل اللي ليه هو بناية هاي أما وفي عينية هنا طبعاً مصلحة هي منفعة كتير تابضاً مركّل اللي ليه الشيء إنه وحية هاي يوم في عنا أما ما بنانا شرعتك وما بنانا ليبك كتير أيابضاً قضب كاسي مركّة وقضب رنتي مهمة سلبياتوي إنك كذا لنا يا حقيب كائن الموجنة شرعتنا يدينتنا إسلام كم حيك قبتها تهريبك حكم كيس محيها مرك الشرع هذا الله فيريه قضى بضع سنة إن شاء الله تعالى سيد قابن ود الاستاجي دونا الحلاه نجوا فشي تبارك وتعالى دبك أقوين يضرر كأقوين كذلة التهريب ككذا شيء وخطر جلينت النفطة المخاطرة بالنفس روح بني آدم كأه نفتي سئنو هاليس جليو. الله تبارك وتعالى شرعي قوينو سودكي ايو شرائع دي كهو الرئيسي اي الهي سودكي انتو بوحي اسكوا فقصناين شن شيء لا الاليو شيء كوباد والدين تين لا إلاليه ويدا الرأسمالي أساسا شيء اللباد نفت آدمها إن لا إلاليه وشريتان كذا إن لا إلاليه لحفظيه. شيء السدحات وإن عقلي بني آدم كلا حفظيه لا إلاليه ووحي دباته وقي سنة عقلي كلا إلاليه حيالها من دوريها عقلك السامين تقوله إن لقى إلاليه لنكب عيو عقلك بين آدم كه وحي أكوكب عيو أكوحه غي سنة يو يمدارك تيسي فهم كيسا إن لسيه قضب كأفراد وإن حولها لإلاليه هنتدأ بين آدم كو هايستو إن لقى إلاليه إن يميل حنكو بحضو مركو هرانا لكسبه أو لشقيه لكينو مركي اعتمادنا لحفظيه وميل مصلحة كتيرتو أو روح دن تيسا مجتمع دن تيسا ميلي مصلحة كتيرتو إن لغو بحيو وآن لضيعين وان لغو عيارين كوغودا بأي قضب كشنادي وحويان إن لإلاليو بني آدم كتران كيس إنو سيچرو إنو ترمو إنو كالدن بأيو إنو دولك كالدحلو يعني إن لإلاليو
qodobadaasi asaasiga ah ayay diimihii ilaahay soo dejiyey oo dhan isku waafaqsan yihiin, waana waxa loo yaqaano daruuraatu lkhamsa la yidhaahda. Haddaba dhibka ugu weyn ee tahriibka u leeyahy waxa weeye, wuxuu dhaawacayaa shanta arrimood intooda badanba dhib buu u geysanaya. Waxyaalaha dhibka ugu geysanaya waxaa ka mid a nafta aadamaha oo khatar gelinayo, oo waxaa inoo muuqata oon qarsoodi lahayn sida ay da'yartu si aan kala hadh lahayn iyo tiro badan ay badaha ugu baaba'ayaan oo ugu dhimanayaan. Naftaada inaad khatar geliso ood halis geliso waa wax la diiday waay. الله تبارك وتعالى قرآن كريم كاو حكويلي ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. نفتين هلاك هكوردين شيء مالكو هلاك سميس خطركو قليس هكوردين هلاك النفت هذا كوردين إنا سبب النقط إنا دادوكو بطوس إسوكو تورتا لابدو بيسوكو قلي كرتا. sidaas daraaddeed baa culimmada tafsiirka qaar badani waxay ku fasirayaan, haddii aad ka tagtaan bixinta xoolaha aad jidka ilaahay ku bixisaan, haddaad ka tagtaan waa naftiinooda halaag ku rideen oo dhibaatada ka dhalan karta ayaa waxay tahay mid aad khatar u gelaysaan. Qaar waxay ku fasirayaan mathalan tahlukada waxaa laga wadaa in ay ruuxu uu meel uu ama gaajo ugu dhimanayo ama oon ugu dhimanayo ama daal iyo rafaad uu khatar ugu gelayo naftiisu halis ku gelayso inuu isku tuuro ayay qaarkood ku fasireen aayadda oo waxay leeyihiin waxay soo gelaysaa walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war naftiinna halaag ha ku tuurina. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nafta bini aadamka isagaa leh, waxyaalaha laynagu wareejiyo maamulanayna yidhino kamid ma ah. Allah baa leh, isagaa abuurtay, isagaa gacanta ku haya. In sidii isagu uu ugu talagalay si aan ahayn aad ula dhaqanto oo aad naftii halis u gelisood khatar u gelisana waa waxyaalaha Rabbi diiday tabaaraka wa tacaala. Waxaa tilmaamaya iska bedaa inaad naftaada si toosa khatar isugu tuurto ama isdisho ama meelay ku dhimanaysa aad ku tuurto iska bedaaya, xataa in taxadarkii loo baahnaa aad qaadan weydo oo aad sabab u noqoto, walow meel durugsanba ha ahaatee sabab aad u noqoto in ay naftu halaagsanto dhimato iyada lafteeda waa la diiday. Xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay nabigu sal alla alayh wasalam, man baata cala injaar wa fii riwaayatin ijaar fa waqaca minhu famaata bari'at minhu dhimma, ruuxii guris yacni saqfigiisa seexda, meesha u koraysa guriga sadxiga kore ruuxii seexda, asaga oo markaasi wax celiyo aan lahayn, yacni waxa weeye guriga sadxigiisa kore oo aan dhismo celiyo oo derbi ahoo ruuxa celiyo aan lahayn, ruuxii halkaa seexda oo ka soo dhaca oo sidaa ku dhinta, ilaahay tabaaraka watacaala cahdigiisa iyo ballankiisu beri buu ka yahay. وman rakiba albaxra xiina yartaju fahalaka bari'at minhu dhima, ruuxii badda mara oo badda fuula xilliga baddu ay kacsan tahay oo sidaa ku dhinto ku halaagsamana isagana ilaahay dhimmadiisa cahdiga alle iyo ballankiisu beri buu ka yahay. Xadiidkaasi waa xadiid ay warinayaan culimmo dhowr ah, imaam axmed, bukhaari fi ladab lmufrad, bayhaqi fi shucab iliimaan iyo keyrkood baa warinaya, sheekh albanina wuxuu leeyay waa xadiid xasan ah. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa ruuxu hadduu taxadarka ka tago, taxadar la'aantaasna ay keento inuu ku dhinto waa dembiile. Inuu meel khatar oo naftiisu halis gelinaysan halis ku noqonayso khatar u gelaya inuu galo maro sidaana uu ku dhinto iyadana waa dembi keenaya in ilaahay kaa bari noqdo ood ilaahay dhimmadiisa iyo cahdigiisa aad beri ka noqoto. Arrimahaas waxay tilmaamayaan marka in tahriibkan
lagu dhimanayo dadka qaarkoodna saxaraha ku baaba'ayaan qaarna badaha ku baaba'ayaan waa dambi weyn oo laga yaabo xataa inuu gaadho heer ah sidii ruux isdilay oo kale naftaada inaad khatar geliso inaad naftaada disho inaad toos u dishana way soo geli kartaa waa qatli mubaashir ah inaad sabab u noqoto sabab aad leedahay nafti ay ku tagtana ood khatar gelisana ayaduna sidoo kale waa dil sidaas daraaddeed baa xadiidka nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ku soo arooraya macnahaasi wax xoojinaya maalan xadiidka uu soo saaray imaam muslim caleyh raxmatullah min xadiidi jundab ibni cabdillaahi albajali wuxuu rasuulku sal alay wasalam nin yani ana rajula miman kaana qablakum kharajat bihi qurxatun dadkii idinka horeeyey nin ka mid ahaa ayaa waxaa ka soo baxday jirkiisa baxdin baa ka soo baxday falamaa aadathu intazaca sahman min kinaanatihi fanaka'aha baxdintii ka soo baxday ayaa dhibtay wuu ku rafaaday xanuunkeedii markuu u adkaysan waayey ayuu leeb kala soo baxay yacni meeshii uu leebabka gashan jiray waa weelkan waa lagu qaato leebabka lagu qaato ayuu leeb kala soo baxay markaasuu boogtii qoloftii ka fiiqay waa dilaaciyey qoloftii buu ka fiiqay markuu qoloftii ka fiiqay oo uu furay boogtii dhiig baa fakaday falam yarqi damu xataa maata yacni dhiiggii baa istaagi waayey ilaa uu sidii ku geeriyooday markuu geeriyooday buu rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qad xaramtu calayhi aljanna jannadii baan kaas jannada inuu galo xaaraan bay ka tahay ilaahay jannada waa u diiday tabaaraka wa tacaala sababtu maxay tahay bimacnaa inuu isdilo buu sabab u noqday ninkaasi sida muuqata boogtan xanuuntay ka soo baxani isma lahayn sida muuqata ay macnaha waxa weeyaan boog aad ka qaaday qolof saarnayd taqriiban wax inta badan keena ma aha dil keena ma aha laakiin dhiig baa fakaday sidii buu ku dhintay ilaahayna sidaasuu jannada kaga xarimay meeshaa waxaa ka muuqata marka adigu ama toos isu dil ama dilka iyo khatarta intaad isgeliso saa naftaadu ha ku baxdo meeshaasi waxaa ka muuqata inay arrintaadis tahay isdilid ruux hadduu isdilana ilaahay jannadiisu xaaraan bay ka tahay tabaaraka wa tacaala xadiista kale sax muslim iyo keyrka ku yaalana waxay tilmaamayaan ruuxa isdilaayey inuu naarta ku waarayo khaalidan mukhalladan fiiha waa ku waaraya waana lagu waarinayaa naarta dhexdeeda marka waa halis aakhiriya adduunba seeg wey waxaa masalada waxyaalaha tilmaamaya ka mida ruuxu inuu sabab isu noqdo oo uu meelo khatara isgeliyo ama isagu sabab uu sameeyey geeridiisu ku timaado waxaa ka mid ah hadal uu soo guuriyey alimaam ibn alxaaj fi kitaabihi almadkhal aimadii maalikiyadu ka mid ahaa wuxuu culimmada selafka qaar ka mida ka soo guuriyey radia allahu tacaala canhum nin ayaa wuxuu yidhi wiil uu dhalay ama ilmo uu dhalay baa cunto cunay wa zaada calaa aklihi almuctaad cuntada caadiga ah uu cuni jiray buu ka siyaadiyey yacani cuntadii buu iska badiyo markaasuu aada u cunay fa marida liajli dalika cuntadaa uu iska badiyey buu ku xanuunsaday xanuun baa ka dhashay aabbihii baa wuxuu ku yidhi marka wiilkii waa xanuunsan yahay cuntuu iska badiyey baa jiro keentay tuqii dhalay baa wuxuu yidhi low maata maa sallaytu calayhi buu hadduu sidaa ku dhiman lahaa kuma aanan tukadeen korkiiso salaatu janaaza kuma tukadeen sheekha oo kitaabka iskale oo hadalkaa sharxaya culimada salafka qaar ka mid uu ka soo guuriyaa wuxuu yidhi wuxuu ka wadaa marba hadduu naftiisa inuu dilo sabab u noqday wuxuu u fahmay ama ka dhigay sida ruux isdilay oo kale ruuxa isdilana ee muslimka ana nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii yidhi anigu ku tukan mahaye ku tukada saxaabadi wuu isaga tegay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka meeshaa waxaa ka muuqata inaad khatar isgeliso ood naftaadu ku tagtood isdisho iyo inaad toos isu dishaay labaduba meeshaasi waxay leeyihiin muxuu ahaayey waa arrin ruuxa diintiisa iyo aakharadiisa khatar gelinaysa halkaa marka waxaynu ka fahannay
in aad isdisho oo naftaada khatar geliso oo bad kacsan mariso oo bariga marto oo saxaraha gasho oo meelo aad muxuu ahaay aad isleedahay lagama badbaadi karo aad isku tuurtaay ilaahay miisaankiisa iyo miisaanka sharciga wuxuu ku yahay waa dhaqan aad iyo aad uga fog ilaahay tabaaraka wa tacaala tacaliimtiisi iyo amarkiisi iyo sharcigiisa ka durugsan loona baahan yahay ruuxa muslimka inuu iska ilaaliyo qodobka xiga ayuu wuxuu yahay dhibaatooyinka waaweyn ee ka dhasha waxaa ka mid a tahriibka taan nafto la khatar geliya waxaa garab socota xoolihiio iyagana la khatar gelinayo hantidiio la dayacayo shabakadan budhcadda ah ee bini aadamka intay yacani wax weeyaan u samaystay shabakadaha iyo dabinka u samaysatay xoolaha ka urursanaysaa waxay noqotay shabaka taajiriin oo xoolo badan gacantooda ay galeen xoolahaas gacantooda ay galeen waa xoolihii muslimiinta waaye dadkan tahriibaya xoolahoodii waaye dalkay ka yimaadeen iyo dadkay ka yimaadeen wixii jeebkooda ku jira xoolo aha waaye xoolahaasi waa xoolo la dayacay bal dayac keliya maahee haddayba dayac keliya ahaayeen sideeday dembi u tahay oo nebigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii yidhi ilaahay tabaaraka watacaala waxyaalaha uu idinku cadhoon oo idinka hanaya waxaa ka mida idaacatulmaal xoolaha in la dayaco xoolaha meelaan munaasib ahayn lagu bixiyo waa dayac waana wax ilaahay neceb yahay tabaaraka watacaala waxayle waa kan soo marnay shareecada ilaahay uu soo dejiyey waxyaalaha ay la timid waxaa ka mid a in xoolaha la xifdiyo oo laga xifdiyo meelaan munaasib ahayn xoolihii marka jeeb waxay gelayaan dadkii muxuu ahaayey burcadda ahayd ee waxanba ka shaqaysanahaye tuugta ahayd ee gaangiska ahaa ayay xoolihii jeebkooda ku ururayaan waa dembi weyn iyada lafteedu intaa keliya maahe waa icaana cala alithmi waay waad u kaalmaynaysaayo ijraamkooda iyo dembigooda inay sii wataan xoolaha aad siinaysaa qayb ka ah allana qur-aanka wuxuu ku yihi walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan war dembigiiyo xadgudubka haysugu kaalmaynina ninkan mujrimkaee shabakada dhigtay ama dabinka dhigtay shabaqa dhigtay ee dadka ku daadsanayaay haddaan lacagta la siin lahayn wuu isaga tegi lahaa meesha laakiin dadkan yaacaya ee lacagta ku gurahaya buu ku jiraa iyaduna waa ithmi iyo dembi dhankiisa awa qodobkaasina waa makhaatiirtii dhibaatooyinka ka dhalanaysa waxaad arkaysaa dhallinyarada marka la qabsado oo magafo iyo balaayadoo wada habaar qaba markay qabsadaan ee waxaad arkaysaa waddankii baa lagu dhexdhacayaa qaraabadii baa lagu dhexdhacayaa qaaraan baa la ururinayaa xoolihii baa la jamcinayaa nin mujrimaa loo wadaa sax ninkan gacantiisa galay ee miskiinka ha laga sii daayo waa maqsad sharci ah laakiin nihaayadu waxay imaanaysaa uun ninkii tuugga ahaa ee budhcadda ahaa unbaa uun yacani waxa weeye xoolo loo tabcayaa oo la dharjinahayaa oo ku taajiray waana arrin shareecadu ayna ogoleyn waay dhibaatooyinka ka dhalanaya waxaa ka mid a tahriibka oo aathaartiisa salbiga ka mid a almukhaatara bilacraad sharafkii iyo cirdigii oo isagana la khatar gelinayo cirdigu muxuu yahay waa sharafka meesha bini aadamku ka danqado waa dumarkii waa hablihii gabdhihii oo khatar u gelaya rag ajaaniba intay u gacan galaan in la kufsado in layska haysto ya in lagu cayaaro cirdiga iyo sharafkaasina waa midkan ka hadlaynayoo maqaasidda sharaa'icdu u timid bay ka mid tahay in la xifdiyo bal diinteennu heerka ay gaadhsiisay waa midka nebigeenu yihi sal alay wasalam man qutila duuna ahlihi fa huwa shahiid ninka gabadhiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa lasoo maago oo isagoo difaacayo oo dagaalamaya sidaa lagu dilo waa shahiid cirdigii iyo sharafkii la yidhi ha la difaaco oo ha loo dhinto ayaa inta bannaanka la geeyo ayaa ragga mujrimiinta iyo gaangiska inta loo gacan geliyabay gabdhihii say doonaan ka yeelayaan waa zine iska cad hadday qaab uun xataa meher a uun ay xataa ku arki lahaayeen waxbay ahaan lahayd laakiin waa zino waa kufsi yaa waxaa la yaab leh hablaha meesha maraya iyo gabdhaha meesha marayaay tu nin leh iyo tu aan nin lahaynba
markay jidka marayaan boqolkiiba sagaashan waa ka warhayaan in la kufsan doono. Qaar ka mid ah maba gudbaane kuwa dhaban kaleho waxoogaa quruxsani meeshaaba lagula hadhaaba oo qaar badan baaba hadda meesha ku ilmo dhalaba layska haystaa. Qaarna markay gudbaan oo meesha maraan ayaad qisooyin la yaab le ka maqlaysaa iyo dhibkay soo mareen iyo wixii lagu sameeyey in badanna wayba qarsanaysaaba oo wixii lagu sameeyey inay sheegaanba muxuu ahay waaba ka xishoonaya. Waxa la yaab kale waxay tahay marka ayba sii socdaan oo jidka mari rabaan bayba kusii talagelayaanba, waa wax la yaab le. Qaar ka mida waxayba usii diyaar garoobayaan kolley waa lagu kufsan doonaaye sii diyaar garow. Marka yani waa zina lagu talagelaya waay. Maxaa kugu qasbay, maxaa kugu kalifay, miyaa lagu qasbaday, adaa qoorta la galay, adaa u tegay? Yaa arrintaasina wax weeyaan waa mafsado weyn oo dhibaatooyinka waaweyne tahriibku uu leeyahay. Cirdigii iyo sharafkii iyo hablihii iyo dumarkii ayaa meeshaasi karaamadoodii iyo sharafkoodii lagu baabi'iyey. Waa wax ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka cadhoodo, waa wax ilaahay reebay tabaaraka wa tacaala, waa wax aan bulsho iyo mujtamac iyo fardi iyo midna aan muxuu ahay runtii aan xataa maqalka aan ku habboonayn. Waa waxyaalaha dhibaatooyinka ay leedahay baa ka mid ah. dhibaatooyinka tahriibku uu leeyahay waxaa ka mid ah yacni atacarud litacdiib walihaana, dadkaasi markay sii socdaan intaan la gaadhinba kii dhimay dhimay, kii badbaadayna badbaadiyo, samatabax intaan la gaadhinba dadkaasi jidka waxay kula sii kulmayaan yacni xabsi iyo xarig iyo garaacis iyo ihaano iyo dullaysi yaa iyo muxuu ahay in xataa mar yacni wax weeyaan loo cadaabo loo ciqaabo si wax looga soo saaro xoolo looga helo. Waa mafsado iyo dhib intiisa la-eg waay. Aadamaha fayowna wuxuu aqbali kara ma ah. Waxaa ka mid a mafaasida iyo dhibaatooyinka ay leedahay tahriibku leeyahay ee shareecada iyo caqliga intaba yacni wax weye aan sax ku ahayn in loogu bareedho oo khatartaa loo galo. Waxaa ka mid a murugta iyo walbahaarka iyo qalbi xumada dadka ehelka alla gelinaya sababta loogu noqonayo, hooyadii aabbihii ilaahay tabaaraka wa tacaala waalidiintii uu yidhi qalbigooda ha la ilaaliyo, ha la raalli geliyo, ha la ateeco, ha la ixtiraamo, wixii dhib ah laga ilaaliyo, garabka ha loo dabciyo, ayaa muxuu ahay gabadheediibaa meel lagu haystaa, wiilkeediibaa meel lagu haystaa, meeluu maray ma taqaano, warkiisa ma hayso, habeen iyo maalinba muxuu ahay hurdo ma qabanayso. Yaa walbahaarka iyo murugta iyo dhibaatada iyo rafaadka iyo hurdola'aanta iyo yaa sabab ugu noqday, ilmihiibaa sabab ugu noqday. Waa khalad weyn, waa macsi, waa dembi weyn, waa dembi weyn inaad ehelkaagii iyo waalidkaa iyo dadkii muxuu ahay xurmada kaa mudnaa aad cadho iyo aad geliso murug iyo walbahaar iyo balaayo u soo jiido. Taa iyadaa lafteedu wax weeyaan waa yacni asaarta xun ee ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka ka fogeynaysa ee dhallinyaradu ay gelayaan bay ka mid tahay. Hooyada ooyeysa, midda badda lagaga dhintay ay barooranaysa, midda muxuu ahay ilmaheedii meel u galayba ayna garanaynin muxuu ahay murugsan, ee midda gogosha qaban le ee muxuu ahay ilmaheedii magafa haysta laleeyahay. Waxaasoo dhan yani wax weye waa aathaar iyo raad aan fiicnayn oo ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisana aada uga fog, aanan habboonayn runtii, aan quruxsanayn wey. Waxaa ka mid a waxyaalaha ka dhasha atafakukul usari, qoysas badan baa ku burburay. Haweentii iyadoon la ogeyn waa la qabaa, waa iska dhaqaaqaysaa, muxuu ahaayey ilmo badan baa dayacmaya. Wax la yaab kale wuxuu yahay caruur yaryar oo la xambaarsan yahay baa halkaa lala maraya. Markaasaa waxaad maqlaysaa ilmihii yaryaraa badday ku baabeen, boqolkii badda ku dhimatay soddon baa caruur ahayd. War caruurtan maxaa loo lugoynaya? Yaa ruuxa naftiisii isagu khatarta geliyey, caruurtan yaratee majaahidiinta ee masaakiinta ana badda ku daadiyey, xagee u socda? Marka caruurta dayacmaysa, guryaha burburaya, aafaadkaasoo dhan wax weeyaan waa waxay ka mid tahay sayi'aadka iyo xumaanta ee muxuu ahaa tahriibku uu leeyahay. Waxaa intaa dheer oo ka sokeeya
jidka marka la sii marayo maxram la'aanta gabdhaha yacni ikhtilaadka raggan iyo dumarkan isdhex jiilahaya hadde waxaasoo dhan wax ka waaweyn baaba yaallaba laakiin runtii waa wax iyadoo dhan wada dembi iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo sidaa adigoo jidka haya haddana haddaad ku baxdo waxaad ilaahay ka sugi tabaaraka wa tacaala runtii waa wax la yaab la weeye ruuxu inuu caloolada intaa leeg qaato oo aakharadiisii iyo adduunkiisaba ku khamaaraay haddii haddana meesha loo socdo ay janno ahaan lahayd oo intaasoo dhib waxa loo maraya ay ahaan lahayd janno aan oon lahayn oon gaajo lahayn oo aan muxuu ahaayey baahi lahayn oo aan rafaad lahayn oo dhib oo dhan lagu iloobi doona hadday ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd yacni laakiin meesha loo socdo markii la gaadho lafteeda maxaa dadka ka horreeya waxaa ka horreeya qaar badan oo ka mid ah markay sii socdaan waxaa ka dhaadhacsan malaha yurub haddaad tagtaan dhib oo dhan waad ka bixi doontaan xoolo badan baad ka soo rujin doontaan markay meeshii tagaanna waxay ugu tegayaan shaqo adag marka hore xero qaxooti kaam bay gelayaan muddaa lagu jiraya haddana markay ka soo baxaan shaqo adag oo dhib badan oo rafaad badan oo kalah oo baraf oo rafaad waxaan la filaynayba ma ah qaar badan marka waxaa ku dhacaya nooc isla hadal ah yacni cudurro nafsiya ku dhacaya ruuxii meeshuu ku socday wuxuu himiladii u socday iyo dhibkuu soo marayo jidkuu soo marayo xoolihii ka baxay iyo markuu macnaha waxa weeye maskaxdiisu rogrogto qaar badan oo ka mid a jiradaasaa ku dhacaysa waaqicii baa hardinaya ka hor imaanaya hadduu joogo ruuxii hadh iyo habeenba shaqo adag buu ku jiraa oo nasiino lahayn oo haddana aan ka bixid lahayn waa jugjug meeshaada joog yurub waa la tegey shaqooyin waxoogaa waa la helay ninkii guursaday ama reerkiisa keensaday waa keensaday laakiin waxa weeye waa uun shaqo u taagnow waxnayayna kuu dhigmin yacni waxa weeye noloshan iyada aana marnaba kor ha uga kicin oo ha ka bixin waana waxa yurub loogu talagalay wey inay noqdaan dabaqo saro oo hantida haysato dowladda haysato ladan iyo dabaqo kaadixa oo lagu shaqaysto haddii ay wax abuurtaan oo xoolo yeeshaan shaqaalanimaday ka baxayaan sidaas daraaddeed waxaa loogu talagalay meeshaa in lagu hayo oo waxay dhigtaanna aynan helin nolosha iyo naftana lagu celceliyo tii buu ruuxu marka la kulmaya kaaga darane meesha waxaa imaanaya caruur baa imaanoo reeraa imaanoo waa la cuslaanoo kadeed kale haddana soo kordhaya dhibaatoo dhan baa marka taalla waxaa intaasoo dhan ka khatarsan in badan oo dhallinyaradii tagtay ka mida yurub iyo waddamada reer galbeedka tegey diintii iyo caqiidadii wanaagsanayd iyo akhlaaqdii bay ka dhex siibanayaan mujtamacaa saamaynaya noloshaa saamaynaysa miidiyahaa saamaynaya khaasatan markii hore hadduusan ruuxu wax badanba sii garanayn oo diinta magac uun iska ahaa markuu badweynta iyo mawjadaha ku dhex dhaco wuxuu luminayaa wixii adduunka ugu haysa wixii ugu qaalisanaa iimaankii caqiidadii akhlaaqdii ilaahay ku xidhnaantiisii mabaadi'dii diinta wixiibuu luminayaa waxaa aada u soo kordhaya hadda waayahan dambe yurub ku soo kordhaya mabda' ilxaadka inkastoy u badan tahay da'yartii ama waddanka ku dhalatay ama ku kortay ilxaadko ilaahayba in la inkiraba oo diimihii la inkiro oo rasuushii la inkiro oo khuraafo laga soo qaado akhlaaqda lumaysa inta nolosha ka dhacaysa inta daroogada gelaysa inta xabsiyada ku jirta yacni waxa weeyaan waa uun xaggii haddii la tegayna dhibaatooyinkaasaa loogu tegay jiilka kacaya generationka kacaya dadkii ilmo ku dhalay iyagana dhib baa u yaalla waxaad arkaysaa reerihii waalidiinta inta waxoogaaga dareenku ku jiro waxay isleeyihiin bal waxoogaa ilmaha la cararo ama carabaha gee ama afrika meelun kula carar ama markii lala soo cararo wixii xagga lagu haystay meelahan ma yaallaan waxaad arkaysaa iyagoo haddana dib usii guurahay haddana waxaad arkaysaa mar kale la soo guurahaya kolba wada laga guuriyo mid kalea la tegaya wixii baa isu qaban la yaa ilmihii aqoon tacliintii baa ka wareertay mar waxaa la keeni muxuu afrika la keeni mar soomaaliya gee mar kenya keen mar carabaha gee mar xagga ku tuur reerkii mana degana geedina ma aha ilmihii wareere duruuf adag baa haysata waa duruuf aan haysanin dadkii meelahan iska joogayee
ama dalkoodii iska joogay ama meelaha wixii ilaahay u qoray ku haystay duruuf aan haysanin waayo laana meel walba iyagu ku noolaan karayaan dhibaatadaasa haysata oo muxuu ahaayey joogtada ah waxaa intaa u dheer oo hadda aada u soo kordhaya diin yacni islaamna cayibka yurub ku soo kordhaya iyo xadgudubyo fara badan oo hadda yimid muslimiinta masaajidtoodii maraakiistoodii gabadhii xijaabnayd ruuxii dhallinyarada ahaa ee diin loo garto kii afrikaan ahaan loo garto yacni cunsuriyada yurub ka soo kordhaysa oo hadda uma muuqataba inayba dawladahoodii qabsan doonaan ayo xukumi doonaan iyo xadgudubka ka soo socda ayaa intaa u dheer haddaba warka murtidiisu waxa weeye nin jid dheerna maray rafaadna maray naftiisii khatar geliyey kii tegey dhimayoo tegyey wuxuu ilaahay agtiisa kala kulmaba laakiin wuxuu ku dhintay dariiqaan fiicnayn iyo jid aan fiicnayn buu ku dhintay dadka qaarkood baa laga yaabaa inay u qiil bixiyaan oo yidhaahdaan haa xadiiskii nebiga sallallahu calayhi wasallam ruuxii badda ku dhinto biyuhu dilaan waa shahiid masaladu sidaas maaha xadiisku waa jira sax laakiin ruux safarkiisa isagu khatar isgeliyey oo yacni shareecadu waxay diiday ku dhex jiray oo isagu halista isgeliyey haddana waa shahiid waa waxaan shareecada lagu aqoonin waay kaas wuxuu ku dhintayba ilaahay buu la tahortegi tabaaraka watacaala xaalkiisa iyo maanta wuxuu ku nool yahayna ilaahay baa garanaya ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu muslimiintoonan u dami dhaafo kii dambaabay kii dhintay iyo ka noolba ilaahay inuu dami dhaafo laakiin runtii waa xaalad adag kii ka samata baxay oo yurub tegey oo meeshu u socday gaadhayna waa adduunyo rafaad la'aan ma aha sidaas daraaddeed arrintaasi waa arrin diinteennana ka fog ilaahay tabaaraka watacaala sharcigiisa ka durugsan miisaanka adduunyada iyo masaalixda adduunyada marka la saariyo caqliga aadamaha lala kaashadana ma aha waxa loo socdaayey wixii naf khatar loo gelin lahaa xoolahaagaada halis u gelin lahayd cirdigiiyo sharafka halis loo gelin lahaa ma uu aha saas daraaddeed warka murtidiisu wuxuu isagu imaanayaa da'yarta iyo dhallinyarada iyo weliba dadka barnaamijka ka shaqaynaya ama ku taageerayaba ilaahay tabaaraka watacaala saan horeyba u tilmaanay aadamaha noloshiisa isagaa dambaano qaaday meel alla meelu ku nool yahayba adduunkanna wax qiimala ma aho qadarkiisa iyo qiimihiisa waa kaan horey uga soo hadalay inuusan istaahilin wax intaasoo halisa loo galo marka caqliga iyo sharciga iyo xikmadda in dib loogu noqdo arrintaasina sidii loo joojin lahaa insha allahu tacaala laysku taxallujiyo ilaahayna laga boqo tabaaraka watacaala hada wabilahi tawfiiq wasal allahuma wasalam wabaaraka cala nabiyina muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.